السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا جنال كينا أصنع ميديكال سنتا وولال كينا دكتور عبد السلام نور أحمد. بسم الله وحان كبلابينا داودان لو يقانو إبروفين وحان اسلا أركي دونا إبروفين استعمال كيدا حانو نضلو استعمال عيان أركي دونا وحان اسلا أركي دونا سا إفكتياد إليد هاي داودان لو يقانو إبروفين waxa kala arki doona contraindication ka dadka aan la siin karin iyo dadka la siin karo waa arkeena. Waxa kala arki doona dosage ka laga qaato daawadan ama cadada laga qaato daawadan. Waxa kala arki doona waxa ay ku timaado daawadan sida kaniini sharabi wixii la mid ah. Hadii aan fiirano daawadan waxa ay ka mid tahay daawooyinka ugu caansan ee loo isticmaalo xanuun baabiyaasha ama waxa ay ka mid tahay kuwa ugu caansan ee laga isticmaalo caalamka. Ibuprofen waxa ay ka mid tahay group of non-opioid analgesics ayay ka mid tahay. Hadii aan fiino indication-ka daawadan maxaa loo isticmaalaa ama maxaa lagu daweeyaa? Daawadan waxaa lagu daweeyaa xanuun ayaa lagu daweeyaa oo bayn ah, waxaa kale lagu daweeyaa qandhada oo feefar ah, waxaa kale lagu daweeyaa caabuqa inflammation ayaa lagu daweeyaa. Sidoo kale taa waxaa lagu yareeyaa xanuunada ka dhasha periodiska, menstruation period ka dhasha ayaa lagu yareeyaa. Haweeneyd markay caadada ku dhacdo kale taa xanuun adag ayay gelisaa, ibuprofen ayaa la siiyaa marka xanuunka adag si ay kaga yareeyo. Sidoo kale taa waxaa loo isticmaalaa lafa xanuunka, rheumatic arthritis ayaa loo isticmaalaa. Qofka marka rheumatism laga helo kale taa oo xarun medical care oo tago rheumatism laga helo waxaa lagu daraa ibuprofen. Daawada uu isticmaalayo waxaa lagu daraa ibuprofen si inflammation-ka caabuqa meesha ka jiri ee kaga saarto daawada loo yaqaano ibuprofen. Sidoo kale taa ibuprofen waxaa la siiyaa qofka markay jugso gaarto kale taa meeshii ay bararto ayaa la siiyaa si bararkii meeshii ay kaga yareyso ibuprofen ayaa la siinayaa qofka. Sidaas daraadeed ibuprofen waxa ay ka mid tahay daawooyinka ugu wanaagsan xagga xanuun baabiyaasha. Dosage qiyaasta laga qaadan karo daawadan loo yaqaano ibuprofen, qiyaasta laga qaadan karo daawadan loo yaqaano ibuprofen waxa ay ku xiran tahay da'da qofka iyo miisaanka qofka ay ku xiran tahay. Waxana laga qaadan karaa 100 mg, 200 mg, 400 mg iyo 600 mg. Waxa kale laga qaadan karaa 800 mg. Daawadan waxa ay ku timaadaa noocyada kala duwan sida kaniini tab ay ku timaadaa, sharoobo oo serb ay ku timaadaa, cirbad injection ay ku timaadaa. Inta badan kaniini iyo sharoobo inta badan Soomaali waa laga helaa laakiin cirbad lagama helo, laakiin sida caadiga ah way jirtaa ibuprofen injection ah way jirtaa laakiin Soomaali ma soo gaarin. Hadii aan fiirno dosage-ka 100 mg inta badan syrup ayay ku timaadaa, 200 mg, 400 mg ilaa 800 mg tab ayay ku timaadaa inta badan. Cirbadana sidaas oo kale 100 mg kale ayay ku timaadi kartaa. Waxaa kaloo jiraan karo dosage kale ayaa jiraan karo laakiin intaan waxaa waaye qofka lagu fahansiinayaa in ay jiraan miligram dosage laga heli karo ibuprofen inta ay yihiin ayaa minaha lagu tilmaamayaa ama lagu fahansiinayaa. Hadii aan fiirno common side effect saameynta caanka ah ee ka iman karta hadii la isticmaalo daawadan loo yaqaano ibuprofen, waxaa ka mid ah wadna xanuun, wadnaha oo ku olala, heartburn ayay keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kartaa nabro rash jirka inay kasoo nabro kasoo baxaan ayaa iman karta hadii la qaato daawadan loo yaqaan ibuprofen, waana side effect oo caan ah oo iman karo. Side effect saameynta ay keeni karto daawadan loo yaqaan ibuprofen waxaa ka mid ah gaas calooleed, gastrointestinal ayaa ka mid ah maadaama acid ay ku jirto daawadan loo yaqaan ibuprofen. Sidoo kale waxaa dhici kara kiliyaha oo istaaga, kidney failure ayay keeni kartaa, wadnaha oo istaaga, heart failure ayay keeni kartaa, waxaa kale oo ay keeni kartaa beerka oo istaaga, liver failure ayay keeni kartaa. Intaas ayaa ah side effect-yada ay leedahay daawadan loo yaqaano ibuprofen. Mid ka mid ayaa iman kara laakiin dhammaan mooda iman kara mararka qaar. Daawada leaflet-ka ayaa ku qoran tahay oo ah in hadii kidney failure ama heart failure ama liver failure uu jiro in daawadan laga digtoonaado bukaanka aan la siinin. Contraindication lama siin karo, daawada lama siin karo hooyada uurka leh iyo hooyada nuujinaysa, intaba lama siin karo.
iyadoo laga baqayo in uu saameyn ballaaran ku yeesho hooyada iyo canugeeda, lama siin karo marka. Waa in qof kasta oo health professional ah ama dhakhtar ah waa in uu kaga taxadaraa isticmaalka daawadan, haddii ay tahay qof hooyo uur leh iyo hooyo nuujinaysa. Si fiican in looga taxadaro ayaa wanaagsan daawadan loo yaqaano ibuprofen isticmaalkeeda. Marka intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa casharkeenii maanta ahaa, isticmaalka daawadan loo yaqaano ibuprofen aan kaga soo hadlaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan la wadaag asxaabtaada si ay kaga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Dr. Cabdisalaam Nuur Axmed oo idin leh ka faa'iidaysi wacan. Subscribe saar kanaalkeena si aad u heshid fiidiyo cusub aan soo gelinno. Waad ku maasan tahay daawashada fiidiyogan. Wixii raayi iyo qoraal ah nagu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you.